السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا قطع ونسان أجمل دقل سحبتي وحدا سور دوادة وحن ربا إن شاء الله إن المقال كان إذن بصوب اللي أما أتكو أركتان أكو أركتان دار السلام بي دار السلام حطي كور مقالة بضان أليك بصوب دياري قيبت بي دان السيدو كالك قيبت بي دان بان كو أركينا مقال كان هدي له وقدره siiba waxaan idin tusinayaa qaybaha lacagta jaban biida isku mid ma ahan hore waxaan idin tusiyey shirkadda inta dhulka ay ka haysato oo dhan oo aan idin sheegay wax iiba inaysan lahayn sidoo kale waxaan idin sheegay in laga helayo hal boos ama laba boos ee qaybaha shirkadda ku dhex yaala ee ayagu beeca qiimahan idin kugu sheegana wuxuu ahaa 18,000 oo dollar maanta waxaan maraynaa qaybaha caadiga ah shirkadda dhulkeedu waa ka soo baxnay dhulka kaleeto ee shirkadda ku dhigan baan dhex maraynaa aagan oo dhan waxaan lahaa biida arki kartaan dhulka sida uu u eg yahay hadda weli meelaha la dhex maray wadooyinka saxda ahaa uma badna oo lamaanan falinin weli wadooyinka haddii la bixiyo oo jidadka cabirkooda la bixiyo dhulka qiimahan hadda uu joogo ma sii joogayo biidana sidaad ka wada dhintiina maad wada ogtihiin way qaaliyooday sababta ay u qaaliyoodeenna waxay tahay waa meel ayada iyo daar salaam isku xirmi doonaan sida la rajaynayo haddana shirkaddu ay horumarin doonto rajada bay dadku qabaan sidaa darteed bay qaali la noqotay aagan hadaa marayno qiimaha uu marayo waa 9,000 oo dollar egeerkan aan marayno qiimo ahaan waa 9,000 markaan wax yar sii soconno waxaa jiro goofaf ee aada u gataan dadka banaanka ku maqan iyo kuwa gudaha jooga qaybo ka mida oo ayagana ka lacag jaban say u kala duwan yihiin baan idiin sheegayaa iyo farqiga iyo qiimaha u dhexeeya waana isku meel oo wax aada u kala fog ma ahan biida leh dhex soconaa biidu ayadaa ballaaran daar salaam b waxay ka soo bilaabataa daar salaam a meeshay ku dhammaato wayna socotaa ilaa xad oo hadda meel lagu joojiyo oo la dhahay intay ku eg tahay ma jirto aad arkaysaan cehel saruur ma ahan kolley intii badan waa inaad aragteen waa laga yaabaa ma ahan cehel saruur dhanka kaleu naga maray asagoo dhulkiisana waa qaali oo hadda dhul raqiis ah oo qiimahan hadda aan idin sheegaya ah kumaanan maqlin kan meeshaan hadda biyo way leedahay koronto laakiin ma lahan dhulkan hadda dhex socono ceelal iyo biyooyin uu leeyahay koronto laakiin ma lahan qiimaha hadda meeshaan u marayo ama qiimaha qofku uga xisaabtami karo waa 8,000 ilaa 7,000 meelo dhifdhifoo 7,000 waa la helaa 8,000 waa laga helaa waa biida daar salaam b baan dhex maraynaa qaybta shirkadda waan ka soo baxnay qaybihii kalaan dhex soconaa
qaybta shirkadu waan kasoo baxay markaan idin dhahayana maaha inaysan ilaa inta xitaa shirkadu maamuleyda. Shirkadu markay dhisto dhismuhuna wuu soo gaarayaa, wadooyinka way soo gaarayaan. Daarusalaam unbay ka tirsanaanaysaa, haddana ay ka mid tahay. Agagaarkan waxaa la jimcaalo suubiye kulli qaarkiin inay maqleen waa laga yaabaa, qaarna inaysan maqleen. Aagaan oo dhan hadda jimcaalo suubiye lahaa, waxaana la gadaa 8,000 ilaa 7,500 meelahaas u dhexeeya. Waa meelaha hadda dadka banaanka ku maqan amaba dibadaha jiro ee kataan loona iibiyo oo Daarusalaam dhanka dhinaca ku haya. meeshaan oo kale u baahan ee raba inuu iibsado waa la soo tusinayaa, oo qofku meelaan la soo tusina walaa laga iibmaynin. Oo waxa weeyaan wuu soo arkayaa, laakiin waa inuu muuqaalka arkay warbixintana dhegeystay. Sababtoo ah aniga hadda qaabkan wax idinkugu sheegay waa qaabkan wuxuu arkay. Meeshu ma lahan koronto, waa Daarusalaam B. Daarusalaam B qaybta shirkadda markii aan kasoo dhammaanay qaybihii kale ee aan soo galnay baan ku dhex soconaa. Aagana waxaa la dhahaa jimcaalo suubiye, haddaa maqasheen iyo haddiinaan maqlinba. Waxaa laga helaa baa laigu yiri dhul 7,500 ilaa 8,000 u dhexeeya. Qofka marka hal boos ka raba ama laba boos ka raba waa inuu marka hore ka dhan yahay meesha lagu socdo waxay tahay. Laakiin qof aan war haynin oo aan xaaladda la soconin hadduu ku dhaho kusoo raacaya Daarusalaam B magaca meel loo bixiyey oo Daarusalaam B la yiraahdo, oo Daarusalaamta dhisan xoogaa u jirta, haddana aan lahayn dhismo iyo koronto. Qofkaan aqoonu wuxuu leeyahay waa duur cidlaho baadiyaha la geeyey. Inta kale ka dambeysana ma oga meesha meel dhismo kusoo socdo ama la hormarin doono inay tahay. Saa darteed inay qiimaha u joogto ma dareysaa. Aagan hadda dartan aan mareyno gurigaas dajinka daan idinkugu aadinayo waxaa dikan baa lagu yiri cid oo kasoo guurtay mardiifle ma karanayo maala kule qof walba dooquu leeyahay. Laakiin meeshaanay degan yihiin waa sida laygu dhahay macquul inay maxaal dhahaa tahay. Oo hadda dadka ii sheega xitaa waa dad aan ku kalsoonahay oo aan been ila haweysanaynin ama aan ii sheegaynin ama aan u bixinba inay been sheegaan. Qofku meeshuna wuu degi karaa beled iyo baadiyo, laakiin meeshaas hadeertan aan dhex marayno 7,500 waa laga helaa boosas ah. Waa ku xisaabtame adigoo og baad imaanaysaa, qiimahana og. Marka haddaad diyaar u tahay waa qaadan kartaa. Si fiican muuqaalka u dhammaystirta oo arka meesha sida ay tahay iyo farqiga u dhexeeya meelahan idin soo marsiiyo dhan.